بسم الله magacaygu waa salaad qaajogo in le waqtiga idin wacnaado waxaan halkan ku duubayaa maansal yiraahdo dayac iyo walaali waan uga qayb galayo silsilad maansadkii dawu ee u curiya bandaar qalafu laguna daweynayo walaalahan maxamed gurgaarti dhigay saaboon inkastoo la daadumay ama ciidda lagu daray diray iyo haldoorkii dabuubteena garan la misna qaar damqanayo weli diinta ee biyo daliishada xadiiskoo dar ilaah u noolba kulli dunida joogo dacwad iyo wax sheegaba kama daali doone ninka tumay durbaankee maansada daalayda dawo ula baxo maqal kulli waa dadaasho dulmiga iyo xumaantii dalkeennii ka dhaca iyo walaalihii isdiidaad halkoodii u diran tahay waxse ka hadasoonoo saaxiibkuu dul marayaa dusha nabar ka raysto ka dikaamo hoos iyo qalbina cabdulooda degdeg uma bogsoodaan waxaan uga dan leeyahay ma dhibaan darxumo iyo dayac iyo walaali iyo daqaro badanu dusha kii ku sidilaa ku dhigaa dikaamo dibna hadalka soo baxay ku dawoobi maayaan ha yeeshee maduulow daahiru waxaan nahay laba hooyo dihato isu soo damqanayo ka midaysa diintu shaydaan xumaan iyo dulmi kala dhex geliye si un daawo loo helo ducaysana walaalkeen darma maan u fidinaa caana daatay gacalow dabadood la qabay iyo godob reebdunteediyo arageedu deeqoo ku deelaysan dhaqankii oo weliba dahab iyo dollar loo xambaarsho daacadnima ku laran tahay dada maan u gelina seediyo dumaashaan kala diiqinoo abid xidid baan isdiidine odayaasha duubka iyo dayartaa walaalnimo ma ku soo dabaalnaa dabeetana midnimo guud ma ku wada durraanaa.